السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته guys. وأضيقي وما أنت دي عام عمضان وجدا رضي كل عام عمضان يوم كسسان قال الشرف استركور لباح بروغرام كجمعها هيا ما أنت قعد زمان هاي رضي وجدا دي ميسان عام عمضان هاي مع اللاب توقي رسالة وجدا دي وري لك دوري لك صديقا مقارنينو marka insha Allah waxa u baahanahay day guys waa arkay video-gii aan shalay soo dhigay soo noqodkii ka dilaw soo dhigay marto waan wada moti bool xamaamadiin marna lama haysan karo garneeno baskini ahay walaalkiini ahay still waxa u baahanahay sabuurkaas in ka badan dibiir gelin dareesiga de Nairobi ka imaada qotiyaha jooga inay ka shacabi badan yihiin meesha aad joogo meesha aad ka imaad inay dareesiga u baahanahay aan mid kale oo xito aw xito guys waxaan ilaahay hadii aad ku cusub tahay channel ka subscribe sar ha iloobin hadii aad hore ila si joogtid ina share ka like ta aan comment iyo waxa way dhirigelin la yitaa comment iyo hoos dhac dhac ku sii waxay noqoto in insha Allah oo ku qancin doona waan akhristaa commentina dhamaan niga ma soo jawaabo laakiin waan akhristaa insha Allah and one by one aan igu soo jawaabi doona aan hadii isa macluumeeshan waxa way MP ga iska xumaa waqtiga YouTube ka da mar gasho waxa way aan oo ku sabtimi naatada iska si xiree waa furanay waa xiree ninka qocootiya fahmi karo rati mesh wafer free lama haysto oo qof walba comment looma jawaabi karo markeena iga raali ahaataana u baahanahay midaas cudur daara ka baxsada jecelahay mid kale guys waxa u baahanahay inaad subscribe ka iyo like iyo share ka intaba aad ku dadaashaan mid kale barbaanta asal aragno team star waxay ii diyaariyeen misana jimcadooda qaabkii u qadayaan qaabkii u baashaan qaabkii u damaashaan asal aragno barruti maal horno arkiseen star qaabkii isoo dhisay waa ruti horano aan sheegay kama cabs qabaad ay star in isoo dhawayn waanis anigu badkeeda tagay kal ilaaba isoo dhisay waxay ugu eeday waxay ahayd maxaa igu soo sheegay intaadan iimaanay waa arkay inaa imaatay laakiin ma filinayn inay iimaan doonto lama filan inay ku noqotay insha Allah waxaan rajaynayaa maanta nade farxadda iyo damaashaadka ee qalada wad cunay doono let us go guys waa baxay waa socdaa dertan waxa waaye waqtiga bixiraa la jooga kamarku waa kasoo kacay come on guys waxa waaye kamarada aniga isku hayaa magartan ragbo ee la socdaa meeshan waxaa jira uu soo baxay isagana soo socod wanaagsan waayana bum bum wala arno qaabka loo soo dhiibadana isla guri markaa tagayna video waa noo bilaaban doonaa insha Allah love you guys wow wala soo baxay kelo jiraa kale la meesha tuubo saagidan ala wadada gaariga laga raaci lahaa leeymaaday gaariga raaco yaa wakas gaariga oo maaday waqti gaariga raacla come on wow culuma alla maan sagaaray soo dhow brother channel ku soo dhow saaxiibkay qaaliga maxaalada asxaabteyda maasha Allah legend maan aad iyo aad baan ku salaamayaa magaalada dhagaxley aad iyo aad ku soo dhowam salaam marka review weyn ku noqdaa ma wallahi king barka alla ninka salaamay salaamay halka ay ka shidan tahay baanta wallahi waxa barfayanooda maalmahan sheegayo qoriyihii baabki wakaasa
Let us go, guys. Malarna city today. diyaarinno ya saaxibka waxa waaye jambal dad kol hore u dambaysaa jiray taa maanta jumcaha waxaan ku dhawaa la soo guraa maanta jumcaha waya baan waxa beer gooni ala ala dadka dhagax leh beer tan aan iska la brada kali la bala ku wataa haa beer iyo xalaa jitaani warlaana qas guriga dhan beer qudar ayaga baxdaa waa beer waraa ku aaminsan waxaan qudar hadii meeshaada laga helay waxaan fa qaar neero ma laga helayna jiro kali la bala dadna ku furmaan jannada istaqbal libaax iyo waliba maanta waxaan naqti ii ee walaalkay muha YouTube kisar maanta waa la duubaya laba YouTube maanta barnaamijka jumcaha oo qayb qaadan rabna maadaama walaalkay uu marti ii yahay maanta barnaamijka aan ku casuumay aniga jumcaha oo waliba aniga codsigeygu yahay inaan ku casuumo maanta walaalkay uu kula joogaa marti ii yahay marka YouTube kisana waxa waaye waa inaad soo booqataan asxaabta kale YouTube-kayga waa inay walaalkay soo booqdaan YouTube kisana insha Allah waxaan rajaynayaa hadda kabacdina inaan wada duubi doono fursada taas ku helno oo yani isla kulanno mar walba YouTube kana wada duubi doono insha Allah YouTube kisana waa team muha itos muha konzi waa qoreysin muha konzi aan soo baxay waa team muha bisu anaga dhan baan ugu jirto anaga way noogu fadhisaa waxa ugu yaraan ugu fadhisaa fiidi kama diidin gaala iskale miya check gaala ne nu socnaan taa ma subscribe waxa waa Soomaali Maxamed subscribe iska saara suul kale nagu soo caawi insha Allah waxa ilaahay ana soo baxda waa YouTube walaalkeena muha team iyo YouTube ister kurli wax labadaba marka waxaan ilaahay maadaama wiilka martu noo yahay soo dhaweeya waa wiil Soomaaliyeed walaalkeena oo kale taa soo dhaweeya insha Allah dad hadda way face kaga dhex jirana waa tiin faanta lacag dad aad gelinaysaan wiil ku tabarcado aleedin ma ahane subscribe wiilka loo soo saaro insha Allah la soo dhaweeyo waxaan ilaahay maanta qadan wada qadeenina oo wada qaraaxaysan rabna oo maalinta jumcaha ahay usoo dhawaada walaalkeena soo dhaweeyna waxaan rajaynaysaa aan usoo dhaweeyna idinka usoo dhaweeyn doonto insha Allah haddana qada kariskeen gudagalayna let us go ani ayay la fiiq qaada barnada ii fiiq maanta wiilkay Cabdiraxmaan qaado ila fiiq oo ila karin rabo waxaan baraya sida naagta sida umul noqoto qaado uu karin lahaa samahan barnada way aad tahay gari gardaro ku wataa ee weena tele sax maahan waxa taadi diir kan ayga diirina ila ana ana isqaada ku bufu yaa ma ana isqaada ku barta ayga diirina barna hilib ku fiiqo yani ka wala baashina ana raa ina ku raaxaysto baash sawu calaanjina in laga yaaban raa ninka xalo mu caashay oo war cali ma haysto ilka dad in la bro sawu calaanjina waxa raa brotherkiisa ayda ma ka tinta midka lamaanta soorna waa karsarna sukumana waa karsarna briisna waa karsarna kala lamaanta hawa qad aad u badan tahay shaqada ya shaqayno ya qadar ya da shaqayno isin maxaa saayn badan waan badan waan badan ana qudar ma fiiqay waxa way qoriya jibina qoriya lagu karin lahaa ma maanta qoriya dermaan ila xafad barbaray safar hanze ajaa aad iyo aad u fiican walaal sama waan waxaan waxa waynayo dad saa u fiican karnaa jira walaal
aad u macaana horta madaafi jirta ma garateen inta ka maqan waxaa leenahay cuntaa ka maqantay ma garateen anigu waa cunoo dhadhaminaya
nit aad u dhibaato xarajeenayna markay imaadaan inay soo booqan doonaan ee iyagana arki doonaan dadanka anaka aad dadareenay inay dhala dareemi doonaan insha Allah ruti aad ugu faraxnay qaadada maanta ka qornay gurigan aad ku qoqon oo jidan walaashay leedahay iyo soo dhaweyntii ee noo fadhiisay intaba maasha Allah saa program ku soo daawateen videodii aan soo daawateenbo waxaan aad ugu mahadnaqaa walaashay oo isku dabarudday shaqadaas soo garab istaagay inay ku guuleysato inayna marti qaado haddana anagu wada faraxsan aan ku kala baxno insha Allah iyaga aan ku wareejinayaa taagsa ku leeyahay abaayo aad u maasantay waanu ku faraxsanay boqolkii boqol ina agtaada ka qaday aan waqti ku qaato insha Allah waana rajayn doonaa in badan inaan ka qaday jimco walba intaa jooga waa iskeena ima dhaafayso maasha Allah walaalkan waxaa soo dhaweynaynaa waanta uu soo booqday gurigeenu nala jooga alxamdulillah hadda waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed meel bay joogaan wixii annaga taageereheena wixii walaalno ay kulli inaan saana qab isoo dhaweyn doona insha Allah hadda maamada weyn waxay idin leedahay soo dhawaada kala ilaabada kala ilaabada aad iyo aad baan idin salaamayaa maanta muanze team dadkii ister kulli wax ku xirnaa aad iyo aad baan idin salaamayaa mar walba ay dhigi jirteen ister gurigeeda kasoo qaday oo ma gaartid maanta shan saac soo lugay waa imaaday galab kasta kubada ciyaari jiray oo jimca kasta oo ifaan lugu imaan jiray kubada anigana aad iyo aad aan u ahay marka maadaam maanta darteed aan hadda barooniga u baajiyay inaan qadada bis aan soo cuno aad iyo aad aan salaama ister marka ka xasdinaa subscribe iyo wax walba Welcome soo dhawaada inshaallah.